Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa raba inaan idinla wadaago buug aan maalmahan aqrinayay oo la yiraahdo Beerta Xayawaanka. Buugga waxaa la daabacay sanadkii 1945. Waxaa qoran nin la yiraahdo George Orwell. Xaqiiqdii buuggaasi waa buug aad u qurux badan kuna dhisan qaab sheeko ah. Dadka qaar waxay sheegaan buuggaani inuu dad gooniyo loogu dan leeyahay, laakiin markaad buugga akhrinayso waxba ma arkaysid in dad gooniyo laga hadlayo, waxba kama arkaysid. Kaliya waxaa arkay inuu buuggu qaab sheeko u socdo, xayawaan inay jilayaal ka yihiin. Haddaadan si qoto dheer aad u fahmeen, buuggu kuma sheegayo inuu dad gooniyo u ka hadlayo ama dad gooniyo dhaqamadooda uu sheegayo. Laakiinse waxaa jirto cashiro guud oo buug kasta laga baran karo. Saasoo kale buuggaana waxaa jira cashiro guud oo laga baranayo. Marka waxaan hadda rabaa inaan si guud aan u dul maro buugga qaabka sheekadiisa u socotay. Sidoo kale inaan idiin sheego buuggan 4 cashir ee anigu aan kala soo baxay. Anoo dhahin 4taas cashir dadkaas goonida ay ka hadlayaan. Anoo 4 cashir ku fiirinaya adduunka dhan iyo bulshadeena anoo ku eegaya. Markii hore waxaa jirtay buugga sidoo ku bilaabanayo. Beer waxaa jirta la yiraahdo Beerta Manor. Waxaa lahaa nin la yiraahdo Mr. John. Beertaas waxaa ku jiray xayawaano kala duwan. Waxaa kamid ahaa eeyaala, kamid ahaa doofaara, kamid ahaa waxaa kamid ahaa lo' ku jirtay, waxaa ku jirtay faras ku jirtay, doora ku jirtay, waxaa ku jirtay mukulaalo, waxaa ku jiray jiir. Kulli xayawaano kalena waa ay ku jireen. Marka beerta xayawaanadaas dhan markay iskugu jireen waxaa jira xayawaan oo major lagu magacaabayay, ma aqaan xayawaankaas nooca uu yahay. Xayawaankaas ayaa wuxuu iskugu wacay habeenada kamid ah xayawaanada kale. Markaas wuxuu ku yiraahday aniga waan dhiman rabaa, noloshaan waxbay isoo bartay. Mid kale xal waxaan ku riyooday riyo anagoo ka guuleysanayno ibni aadanka ka xorownay, anagoo wax walba anaga aan samaysanayno. Maxaa yeelay ibni aadanku waa dad kaliya wax isticmaala laakiin aan waxba soo saarin. Macnaha ibni aadanku caano ma soo saaraan, ibni aadanku hilib ma soo saaraan, ibni aadanku ukun ma soo saaraan. Haddii ukun la yiraahdo xayawaanada ka imaataa, doora ka imaataa, hilibka xayawaanada kala duwan ay nooga imaadaan, caano xayawaanada kala duwan ay nooga imaadaan. Marka major wuxuu xayawaanada kale u sheegay in ibni aadanku ay yihiin kuwa kaliya wax cuna, wax quuta, wax isticmaala laakiin aan waxba soo saarin. Dad wax matarayaal inay yihiin, dad u baahan in laga guuleysto adduunkana in laga cirib tiro u baahan. Wuu iska dhintay xayawaankii major la dhahayay. Maalmo kadib xayawaanadii kala doofaaradii waxay bilaabeen inay sameeyaan gadood, inay sameeyaan kacaan, inay ka guuleystaan Mr. John oo beerta la wareegaan. Dagaal ayay sameeyeen. Mr. John beertii way ka saareen. Beertiina magaci way ka bedeleen oo waxay Beerta Manor hadda waxay u baxsheen Beerta Xayawaanada ayay u baxsheen. Kadib waxay samaysteen xayawaanada 7 amar ay samaysteen. Midka koowaad wuxuu ahaa wixii ku leh 2 lugood ku istaaga waa cadow, wixii 4 lugood ku istaaga ama baalal ku duulan waa saaxiib. Xayawaanadu ma ku seexan karaan, kiisariir ma ku seexan karaan, xayawaanada ma cabi karaan, waxyaabo kiya ma cabi karaan, maandooriye ma cabi karaan. Xayawaan ma jiro xayawaanka la dili kara, xayawaan dhar xira kale ma jiro. 7daas amar ayay samaysteen. Maalmo kadib waxaa meesha madax ka ahay 2 xayawaan, mid Snowball la dhaho iyo mid kale Napoleon la dhaho. Labadooda waxay isku khilaafeen in la dhiso meel korontada ka soo saarta dabaysha in la dhisay isku khilaafeen. Mid kamid ah Snowball xayawaanadu way ka soo horjeesteen. Xayawaanadu waxay la jirsadeen Napoleon. Sidaas darteed midkan oo doofaarkii oo Snowball ka ahaan banaanka loo saaray. Maalin maalmaha kamid ah Napoleon wuxuu iskugu wacay xayawaanadii kale. Wuxuu ku yiraahday yaa Snowball la shaqeeya wax ka og. Xayawaano qaar waxay qorteen in Snowball uu markii horeba jaajus u ahaa Mr. John oo weligiisba uu la jiray bil aadanka. Napoleon wuxuu sameeyay xayawaan kasto Snowball la xiriira, xayawaan kasto Snowball wax ka og inuu madaxa ka jaro. Xayawaanadii kale way shoogeen, waxay dhaheen oo maxaa beerteena ka dhacaya, soo ma jirin sharci ahaa xayawaan ma jiro xayawaan kala dili kara, sharcigaas ma jirino. Mid doofaaraha kamid ah wuxuu yiri sharcigu wuxuu ahaa
xayawaan ma jiro xayawaan kala dili kara ilaa sabab maahan. Doofaaradu waxay bilaabeen inay guriga Master John aadaan inay sariiraha ku seexdaan. Xayawaanada kale maxay dhahan maxaa waa sariiraha ku seexaysan, xayawaan sariir ku seexan kara ma jiro soo lama dhihin. Maxay ku dhahan doofaarade xayawaan ma jiro sariir ku seexan kara go' leh. Sheekada waxay u bedeleen sariir go' leh. Kadib doofaaradu waxay bilaabeen inay sharciyadiiba bedelaan, hadba wax ka dhigaan. Sharcigii toddobadii amar waxay isugu koobeen hal amar oo ahaa xayawaanada si siman loo abuuray, laakiin waa kala sinaan badan yihiin oo hay. Marka taas kadib waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah Napoleon wuxuu bilaabay inuu bini'aadanka la ganacsano, bini'aadanka inuu sheer la sameeyo, bini'aadankii wax ku darsado bilaabay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa isku imaaday doofaaradii iyo bini'aadankii, ganacsiga dhex maray. Xayawaanada kale waxay imaadeen daaqaday soo istaageen, waxay isku dayeen inay kala saaraan doofaarada iyo bini'aadanka, laakiin waa kala saari waayeen. Markaas xayawaanada kale waxay dhaheen maba jiro farqi u dhaxeeya doofaarada iyo bini'aadanka, maxaa yeelay doofaarada waxay isku dayeen in ay laba lugood ku socdaan isku dayeen, wax dharay gashteen, koofiyaal ay xirteen, qamradii wax ka cabayeen, bini'aadankii u ekaadeen. Marka buug intaas ku soo koobmo markii doofaarada bini'aadanka ay ku soo biireen beertiina magacii ay waagi dambe u baxsheen oo ahaa beerta xayawaanada waa ka bedeleen, waxay ku celiyeen magacii hore oo ahaa beerta Manor. Subxaanallah. Marka waxaa jirto buugan 4 cashir oo ma aragtay aan ka baranayn anagoo dhahayn yacni buugan qolyahan ku saabsan iyo qolyahaas loogu talagalay. Midda koowaad cashirka koowaad ka baranayna buugan waxay tahay in dadka aan yasno ay yihiin dadka ugu wax soo saarka badan, dadka maalin kasta aan ku tiirsanay, dadka aan wax soo saarka lahayn inaan u sacabtano. Tusaale ahaan hal mar fiiro wadankeena fiire ninka xildhibaanka ah oo gurigiisa iska joogo sarta quruxda badan jeefo ilmihiisa banaanka yaalaan banaanka u jiraan waa u sacabtuna. Laakiin ninka maalin kasta cuntadeena ku xiran taho qalaqalaha ah oo subax kasta soo kaco 9 saac oo ariga qala ama xoolaha kala qala waa yasna. Laakiin qalaqalaha nolosheena ku tiirsata xildhibaanka nolosheena kuma tiirsana. Xildhibaanka waa u sacabtuna, xildhibaanka waa ixtiraamna, xildhibaanka waa ka dambeena, laakiin qalaqalaha waa yasna. Waxaan niraanaa midka ariga qala midkii caranku ka karayaan niraanaa. Marka waxaan buuga ka baranaynaa waxay tahay in dadku ay yasaan dadka ugu wax soo saarka badan oo ay u sacabtumaan dadan waxba gooniya soo saareen. Cashirka labaad buuga ka baranaynaa waxay tahay dadka hogaamiyayaasha ah in sharciga rabaan dajiyaan, sharcigan hadba siday rabaan u bedelaan ayagoo ka faa'iideysanaya. Yacni uma fiirinayaan bulshada laakiin waxay u fiirinayaan dantooda. 60kooda meesha iskugu timaaday sharcigan ma qabanaa, xeerkaani muxuu u yahay. Yacni mar walba waxay dejiyaan xeer ayaga dan u ah, xeer ayaga ay ka faa'iideysanayaan. anaga dastuuran leenahay, dastuurka ma waxay kula tahay shacabkeena inuu doorto ma dooran, dad meel iskugu yimaadaa dajiyay. Waxaa laga yaabaa inuu anaga dastuurka noo cuntamiyana weyd qofnana ma aysan weydiin. Marka casharka labaad buuga laga baranayaa waxay tahay in dadka hogaamiyayaasha ah sharciga rabaan dajiyaan, hadbana waxay rabaan ay ka dhimaan, waxay rabaana ay ku daraan. Casharka saddexaad oo buugan laga baranayaa waxay tahay dadka aqoonta leh inay dadka aan aqoonta lahayn maran habaabin ku sameeyaan mararka qaar haday ugu talagalaan. Sababtoo ay maana soo sheegin doofaaradu waxay ahaayeen kuwa kaliya wax aqri yaqaan, waxna qori yaqaan. Aqriskaas iyo qoraalkaas ay xayawaanada kala dheeraayeen darteed ayay hadba darbiga wax ugu qoraayeen, hadba darbiga wax bedelan ugu qoraayeen. Xayawaanada kale aysan waxba ka dhihi karin. Marka dadka aqoonta leh haday ugu talagalaan waa dadka fasiraad xumada loogu talagalo, waa yacni loogu imaado, waa dadka maran habaabin loogu imaado, waa dadkaas dadka cilmiga yaqaana. Laakiin qof walba wuxuu uga bixi karaa inuu isku dayo inuu wax baaro. Hadda kitaabka quraanka yacni qolaba si u fasirtaa. Haddaan adigu dhahin indhahayga in macallima oo aadan kitaabkii aadan fiirin maran habaabin badan kugu dhacayo. yacni qof hebel asaas tiri iyo qof hebel asaas tiri yacni wada qaldan ay ku geynaysaa ilaa adiga xaqiiqda aragta ma ahan. Sidoo kale buugan waxaan ka baranaynaa kala talisnimada waxa ay tahay iyo kala talisnimada meesha ay ku dambayso. Markaad kala talis tahay oo kala talisnimadaadu ay badan tahay cadaawadaada badanayso,
cadaawad dadka ku hayaana badanayo waxa kaliya ay ku fikirayaana waxay tahay inay maalinkaa taqalusaan in maalin adiga meesha dhan kaa saaraan marka sidoo kale buugan kale talisnimada ayuu ka hadla marka inta aan buugan ka soo faa'iiday intaas ayay ahayd waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan in badan